adeer meeshaan waxaan maanta isugu nimid war ka soo baxay guddi la yidhi doorshaa la yidhaaha oo xamar laga keenay dadkuna ku sheego inay yihiin nimankaasu niman la isku soo daradoo agaasimayaal ahaadoo la soo aruushoo dowladda federaalka agaasimayaal u ah yaa lagu sheegaa nimankaas annagu uma aragno guddi lasoo xulay inay yihiin dadku uma aqoonsana waa agaasimayaal la isku soo aruushaa dadku yidhaahda waxaa dhacday adeer in la yidhi odayaasha cadaada jooga waa la shirnay oo waa is aragnay war ah yaana soo gaaray horta annagu bataatan badhuuso mareeb horna wax uguma dirsan dibna wax uguma dirsan waagii dhaweedo siminaarka lagu hayay annagu dib heshiisiin bay ku sheegeen laakiin siminaar baan u arkaynay waagii dhaweedo siminaarka cid umaanaa dirsan haatan oo markaan la joogana waxa laysku duwayo waxba umaanaa dirsan waxna kuma lihin haddii ay jiraan saleemaan dad ku abdirsadaana waa dad midhaaxamar iyo meelahaas laga soo aruushay odayaashii gobollada dhexe ee reer xaaji saleebaan hal xabana kama maqna talana kuma gelin mana aadayaan mana aadi doonaan insha allahu kariim waxaan leenahay waxaan meeshaas u aragnaa waxaa ka soo baxay waagii ina salaadbooy yaa nin la oran jiray darmaan wuxuu yidhi waxaan rabaa madaxweyne marka madaxweynihii baa la yidhi toddoba casho inta la geeyey meel albergaa kiraystay buu yidhi halaysugu ka yimaado madaxweynaan rabaaye toddoba cashaan madaxweyne ku rabaa buu yidhi markaasaa ummaddii isugu timid lacagna waa baxsh mid baa hadloo wuxuu yidhi haddii madaxweyne toddoba casha lagu bixinayo lagu helayo maxaa sirooyinka loo raadiyaa waxaa la yaabaa dowladdan oo soo tashatoo tidhi toddoba cashaan dowlad ku dhisayna adeerow anigoo annagoo reer xiban iyo xeeb afar bilood baan u fadhinay afar bilood baan ku dhisaynay afar bilood koob iyo toban beelood ayagoo ka dhexaysana waxaa la yidhi waxaa lagu dhisay yara toddoba casho wax la yaab la weeye haddii lagu dhisana dad nagama jiro haddaan lagu dhisana dad nagama jiro mana aqbali doonno mana aqbalayno mana naloo jiro mana nala kugu maqnaa meeshaan shirkan jaraa'id oo maanta halkan ay ku qabteen odayaasha beesha reer xaaji saleebaan ujeedadeennu waxay tahaan rabnaa inaan shirka jaraa'id ku caddayno inaanu caddayno waa laga warqabaa meeshaan ka joognay xaaladda galmudug oo aan ka taagnayn inay hadda tahay xaaladeedu meesha ay marayso galmudug majabihii oo jaama loo tolay dib u heshiisiintii hore sidii odagii iga horreeyaba uu u sheegay wixii lagu sheegay dib u heshiisiinta ka mid maanan ahayn kamana qayb gelin dib u heshiisiin inaysan ahaynna waxaa u daliila saacaddaana meydka iyo dhaawacu had iyo jeer iska soo daba dhacayaan dadkii lalahaa waa la heshiisiiyey meeshaa waxaa ka cad siminaar inay ahayd aysan dib u heshiisiin ahayn in rag uu ku goosanayo qandaraas taasaa u daliila mar labaad waxaan caddaynaynaa dhismaha galmudug lagu tilmaamay dhuuse mareeb lagu hayo maantay qandaraaskii oo kale inuu yahay wax rag ku goosanayo ee uusan dhismo daacad ahayn galmudug loo dhan yahay ku sheegeen waxaan caddaynaynaa galmudug loo dhan yahay inaysan ahayn wax dhuuse mareeb lagu haya haddaanu nahay odayaasha beesha reer xaaji saleebaan ee cadaada jooga waxaan caddaynaynaa wax hore hor iyo dibba ilaa gogoshii hore oo siminaarka ahay dib u heshiisiintana lagu sheegay iyo midda hadda dhismaha lagu sheegayo inaanan ka mid ahayn wixii ka soo baxana aynaan aqbali doonin inaan ku caddayno shirkan jaraa'id arrintaas ayaan u qabannay hadalkeennuna halkaasuu saaran yahay ciddii been inay naga sheegta doonaysay iyo hadday aamuseen waa la afgartay haddii lalahaa daliisheedu taas weeye xalaal barqaa la quutaa hal booliyuhuna nirig xalaala ma dhashaa la yidhi baashaa booli weeye shaqana kuma lihin warkeennuna halkaasuu ku cad yahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu meeshaan shir jaraa'id ayaan ku qabannay shirkaas wuxuu ku saabsan yahay waxaan maqalnay dhuuse mareeb guddiga doorashada dadka lagu tilmaamay inay yihaahdeen reer cadaada waa la heshiinay waxaan rabnaa laba arrimood inaan caddayno kow dhuuse mareeb dad aan u dirsannay iyo wax heshiisa oon la galnay guddigaas
يشغل الدولات بخوض منا إلى سجرين عند نقول ما تشوانو درسنا هنا أي سجرين وحربنا وكل حال كاننا نكو عضينه أنا غير عدد واحد تبانيين وأيدون ينحرون في دو برلمان كا مدحوينها فدر عالكو بحيي يا مدحوينه قل مدوك برلمان كنا أي أنسحيان أيضا سنتبشر هذا قبلني دولة دحان كسوقيني إن أي أنسيدة أي هول جليان هدي أن ويننا واحد أي أنقول أنها يوار بحين كبحيان إلى جواب عد دولة كبحيضه حرونتي برلمان كي مدحوينها فدر عالكو بحشي waxa ay ku maqan tahay u sagsaaganta ilaahay warka bixiyaan wax la dhisoon aqoonsanayna ay waxan la shaqeynayna midnimo ma jiraan waxaan rabnaa dawladdu jawaab cad inay ka bixiso xaruntii baarlamaanka waliba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxa ay xaruntii baarlamaanka u shaqeeyleedahay ayagaan rabnaa inay jawaab ka bixiyaan inta ay maqan tahayna wax la qabtanayna la kuma madalo wax qayb hon kanana ma jiraan wasalaamu calaykum